xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa hoggaanka Soomaaliland ku eedeeyay inaysan sharciga hor keenin nin dil ah uga hanjabay afhayeenka xisbiga wadani. Xoghayaha xisbiga oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in la soo qaban waayo ninka dil ugu hanjabay afhayeenka xisbiga wadani oo la aqoonsaday siduu hadalka u dhigay. Dacwadaas waxaa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay, waxaa loogu soo hanjabay dil inuu yidhaahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Marka CID-da geenay way naga qabteen, waxaan anaga baa doonaynaa saddexdaa bilood intaa u dhaxaysa gudahood waxaan kala shaqaynaysay dhiidu si ninkaa soo qaban lahayd. Marba heer bay maraysay. Intii horeysay waxaan ku dadaalay sidii ninkaa loo aqoonsan lahaa. Dadday ninkaa la aqoonsaday, maanta ninkaa la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay ay noo soo gudbiyeen iyaga CID-du aan isla aragnay iyo halkuu degan yahay iyo goobta, waxaa bilaabatay dib u gurasho. Waxay dib u gurashada ku bilaabatay goobta uu degan yahay, cidda uu noqday. Waxaa wax lala yaabaa goorma ayay noqotay ay ka bilaabatay Soomaaliland mareexaanimadii taliska siyaad barre lagu yeedan jiray ee loona jeeday kaasoo mareexaano badiisa lama garo. Goormay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag mas-uuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan marka la aqoonsado la soo qaban kari waayo. Dhanka kale, xogayaha ayaa sheegay in ku fishilan yihiin sugidda amniga, waxaana uu sheegay inay nasiib darro weyn tahay ku mashquulida fanaaniinta iyo dadka kale ka taga Muqdisho iyo meelo kale. Waxaa nasiib darra oo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ay tahay booliskeena ama hay-adaheena amnigu waxay ognahay inay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan. Xataa daliil ku ah inay yaro kasoo heystay xabar iska daa erbood oo dhul soo maray ayaa tuulo kasoo istaaga lagu qabanaya. Ciidanka og ama sukuuritigeena og ama ina keen xamar ka imanaya soo heystay ama mare buluga xidhan ee gidaarku taagan yahay ku qabanaya, ma waxaan odhan karnaa waxay qaban kari waayeen inaka hudheel guleed dabadiisa degan ee la garanayo? Ma odhan karna tee waa ceeb weeyaan, waa loo bareeray. Waxaa halkaa ka cad boolisku, ninka booliska maamula, inaanu sharciga dadka ugu cadaalad samaynayno. Cabdicasiis Haykal, Radio iyo Telefishinka City, Muqdisho.